السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال ان ميل والباد نغا داوانيسان كسو دواد برامشكا حالة بنا دنمو ان مانتو كو ايقي دونو ان ويل والالكين اه لغمة غعابو ان علي غابو دعالي او اه ويل دان يرا اه ان مدن اه لجي فحانون اد ويل دران ان سدا اجيدان علي وحو كجرا قرغان ايقا دنبايا ان وحان ربا انان علي اقالو الى سعودة السلام عليكم داوود يال ساو جيدان امي كوحان قدها اصو قلي هالكو كجر والالكينا علي ان قابو دعالي او ساو جيدان با ادو الدرن ان وحا هالكا فرديو و اهل ديسي هو يديسي ان هالكان كالي ادو جيدان وحا فرديو تدوا عرورة اسيقا دالي او ادو يرير ان قبضان وحاس كيسا بل وحين وحك وريسان دونا حالة دا علي waxaan rabaa iminka inaan wax ka weydiiyo ehladiisa mid ka mid ah xaaladda Cali walaalkeen Cali saa u jeedeen ba xaaladiisa aad u daran tahay oo waran walaal ku soo dhaw TV kalsan adiga oo magacaad ku bilaabay ayo Ibrahim Abdullahi marka walaal waxa waayo ninka walaalka in 8 bilood na jifa markan hawaasi meel yiraahdaa waa geeyni lacagaan u waynay marka haddana ninkii wiiri sidaas uu dhib qaba marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan okay marka Cali xanuunkiisa iyo sida loo hayo xanuunkiisa waxaa lagu hayaa wadnaha ayaa sayid looga hayaa marka waxa baad ii biyo oo maray ka dagaa malaha 8 dinac kale waxaa fadhiya Cali hooyadii bal ayadana ummada Soomaaliyeed iyo codsiga u dhiman lahayd ayaa hanay laba ayadana ka waydin doona hooy soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم هوي على جاب وتعالى أنا دلي مقعد المحل جها حريم عبد الله عمر وحاوى ما يسوى على أسكجرين هاي أنا كنوا كجرين هاي وحنك حصن هاي مسلمين ترى ما لي رهيس محل قادر ك سديد عرور رضي دلي كي هو إنه واي قال أنت وار أنت تتوضع أنا هذا النور وزير كيسان وحاوى يا سديد دس بلا واحد إسلام نو كان ويجي وحكى لبقول كإسلام أتلو سبب وقنا يبني المهم كبيرنا المهيدن واقون asaga weyna ilmihii iskuulka sankadheer ku jiray waa kuwan korkiisa ay ku jajabin yihiin 8 bilood iskuulii ma akhrisana waxaa waay ilmihiidu agoon asaga saadahay ilaahay ba saadahay asaga ii saadahay waxaa waay ayaydiis waa tan dadkan ma qabta dadkeedu abaay dadkan ba wadadahay asaga saadahay ilmihiisu waa sarkaysiin ana hooyadiis aanahay meel aan wax ka qabto waa waay ilaahay baan barahayaa haddana waa ismahasintiin idinka noo imaado waan soo xasuustii ilaahay ismaxaan qaadirka waa mahasintiin waxaan codsanayaa ana lacag maanta aan meel uga waaway waxaa waay in dhigi daaway cala gaabo ilmihii waa kuwan waa arkaysiin 8 dad bilood waxa islaan u keenay meel wax kale waaway 4 neef oo sikiliiso si oo muslimiin si ka isoo siisan intaas kuwana aan neefna aan diin ku saaray neefna aan suuqa geysanay ilmihiidu agoonaysan ay u fafadhiyaan kuwiisi waa kuwan waa arkaysiin ayaydiisa saada caana uga waa kuwan muslimiinta meel ay joogaan badal iyo dibad waxaan ka codsanayaa wiilkaas garabgalka ilaahay baale lacag waa ugu waayay meel kasta ma dheera meeshii sekmel oo ligeynin ma jirta marka waxaan ka codsanayaa wiilkaas inuu maaragtaa meeshii ka jirinaya ilaahay ka caafiye lii daaweeyay muslimiinta dal iyo dibad waxaan ka codsanayaa cunugaas in lii daaweeyay tii ilaahay ay ku imaaday ilaahay baan ku aqoonsanayaa ilmihiin waa kuwan waxaan u hayaa malaha muslimiinta dhammaan yaan codsanayaa inaas maaragtaa ay cidaan iyo cunugaan lii daaweeyo cunug ilmahaana wax la siiyo ilaahay ka sakow maarkay wax meel aan ugu keenay maaqaan meel aan ka xamaaranaan maaqaan cunugaan saan caway dharaar ugu korjibnay mana hergana mana hurdin maaragtaa ay argaba waa kan sana sirirta 8 bilood u saarin yahay ilaahay baan codsanayaa wax kale aan haysta malaha intaan baan in sheegay dal iyo dibad maaragtaa masuuliyiin ee ilaahay iyo dadweyne kulliba waxaan ka codsanayaa inay cala daabo iyo cayaalkiisa dhiilo ogaada lii daaweeya dhimashada ilaahay baa nagu leh noloshana ilaahay baa nagu leh laakiin waxaan ku daaweysto lacag ma haysta 10 shan berg jeebkayda kasoo bixin ma awal baldiintan ku orday liina 8 dambilood aniga ma doonin ilmahaydii akhrisanay waa kuma waa iga fafadhiyaan meel aan hadda wax ugu keenay ilaahay ilaahay ma ogi wax kale ma aqaan mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo ilaahay ee idankan yaan xusanayaa bismillaahir rahmaanir rahiim salaam aleykum raxmatullaahi barakaat aaminas aamina gaawu ducaala lilaha marka wiilkan walaalkay waaye muddo 8 bilood san waxaan u sanyahay
dhigka muslimiinta waxaan ku codsanaa ilaahay subxaanahu watacaala kusuku waxaan ka codsanaynaa alxamdulilah xanuunka ilaaha u keenay marka dadka dhalin dadka aad ka dhashay waa dan yar waxma haystaan isagana intaan xanuunsan yahay waxaas ay xooggiisa ku noolasahay marka muslimiinta ilaahay kusuku waxaan ka codsanaynaa inay waxaawaa ina soo gargaaraan wiilkan abreshin aad lahay marka abreshinkan lacagan u waynay isbitaal mandheera degana mandheera isbitaal lageyn malahan qabtaasi hawaasaa lageey marka daawadiis hadda waxay dhaheen waxay taallaa nairobi marka hawaasan waa laga soo celiy muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaaraan dhaawadaal saa arkayseenba ehladii waxaa halka aad ka daawanayseen waxa ay ahaayeen ehlada cali ducaale gaabow hooyadii iyo walaalihiis iyo ayeydiis oon mar dambe meegaan u dhiibi doono haddii inoo suurta gasha asna hadli kara waxaan rabaa hal iyo labo inuu cali asna hadla saa u jeedaan walaalayaal halkaa waxaa fadhiya caruur aada u da-yar oo isu qadaynin saa aragtaanba iyo mid kale umul ah walaalaha muslimiinta ah dhal iyo dibid meel walbaad naga daawanaysaan iyo si walba muuqaanada iyo in soo gaaraya waxaan leenahay inaa caawisaan qoyskan sidaad aragtaan inta badan halkii shaqsi u shaqaynayna xaaladiisa ay sidaa tahay sidoo kalena ooyn ka codsanayaan in aad taakulaa u fadhisaan si uu u helo daryaal caafimaad walaalkeen cali iminkana waxaan isku dayi doonaa inuu hadli karana walaalkeen cali cali walaal ugu horan soo dhowo bismillaahi raxmaan raxiim waalidhaa cali gaawo ducaale xanuunka allah ay keenay ilaahay oo qoray biyaha lasii laxuunshan dhaafayaan hawaasaa ligeey qarawsacasoo lacagta walaalinka waa la qalaa lacag keena lacag keenya lacag u dhimkata ilaahay intaba boqol kun hala beella xanuunka wala sahaliy waa la qala lacagta lee waa wala sii celi muslimiinta ka codsana inta nairobi ligeey oo meesha laga soo qol muslimiinta laa ilaaha ila allah dhihi madax noqota walaa noqota dibid o dilay dibid inta sacada nairobi ligeey beefka cuntada meesha imar ee liigeli ka codsanaya imaa masaakiinta anaa dhale alxamdulilah ilaahaysi baloodkan fadhiyaan waa balow qaraaba balood ma qabaan joog ma qabaan barkad ma qabaan uhurigaan yaraa u dhisan darsadaan qarabaay dhist imihii kuwaan haddaa u dhimid balood ma qabaan barkad ma qabaan joog ma qabaan iyaga waxa laakiin muslimiinta ka cudsanaa inta meeshaan laga soo qola oo nairobi laga quusta nairobi lagey taa muslimiinta dalay dibdaa joogaan inta dhihi laa ilaaha ila allahu dhihi bihii meegoda bihii meesha ma dhuuntaan ii feeraa facayin aadkaa laba xunshadu waa boogta meesha waa boog nariba daleegeeya meesha beeb la geli cuntadu ay furmuleed laa ilaha ila allah inta dhihi waa rabaa nariba lageeya laga soo quusto ima caruurta lala ogaa iyo balood ma qabaan barkada joo ma qabaan insha allah waa masiin dhaawadayaal run ahaantii waa arrin aad ah qeyre iyo murugo u leh waad dareemi kartaa xanuunka iyo laxooga ay leedahay toddoba caruur ah ay isu qadaynin halkii shaqsi u shaqaynayna xaaladiisa ay sidaa tahay sida eheladii qaraabada inoo sheegayaana ku dhowaad sanad bii ibaad wax calooshiis tagi aana lahayn hadduu xoolo ama hanti uu lahaan lahaana daryaalka caafimaad ee cisbitaalada la geeyey wax waa looga qaban lahaa balse taasi waxaa dhalisay in yacni ay tahay inuusan waxba uusan haysanin oo caruurtiisa sidaad maqlaysaanba ama aragtaan wax oo ilaahay xaggiisa ma ahane wax kale ay iminka ay ku tirsanyin aysan jirin dhinacan gacantay bidax waxa fadhiya walaalkiis ka yar asna dugsiga hoose dhexe ah dugsiga sare ah siduu walaalkiis usoo dhacay asna akhriskiisa uusan aadin ayagana halkaa ay wada fadhiyaan dhankan gacanteeda midigna waxaa fadhiya xaaskiisa bal waxaa rabaa xaaskiisa isagana hal iyo labo inaan siiya ugu horan walaal soo dhowow alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaaha mahadiis kale xanuunka ilaaha keenay nololii geeri labadaba ilaaha samaystay haddii beeb la geliyo oy tiisa rabbi imaadana waa mid lagu aqoonsanayo haddii ilaahay caafimaad siiyana iyadana waa midda sidoo kale
الحمد لله المها ومدى وجيتين نحرست إلها إسكال ودد إسلانهم باقرنول نهي حق لها انقلنول نهي إلا آدم وحما قبان كار إلهي جعنتي سفرنتي لكن هدانا مسلمين تحنكو عصانينا وحي التمر إنه قرد أمان إنه مقصو سعيدية جعنتي بذحو حافدية محمد دعالي قابو أسغنا ودوكسي سارة ولالكي سوء صوداء عيسا عرقتان أسنا خفكالة قربة مجرو أسغي ولالكي سأيو حنانية مسلمين تحاكو عصانة سأسودو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مسلمين تدمان حاندير هاي ننكان علي ولالكي واي وحاواي تدد بلوز مالا حنوسي هاي أنا تدد بلوزة وحنوصدي يهد عدود والفردية سكول إيو ميلا آدم لها مركانيو ننكان عمقان هواسا خواسان كين وحنلوسو على العق أو تذوب بقولكن أو دخات تذوقنا دولار ودي متى مركا حاوي العقلان أيوة حاوي ننكان ولكن هو العقلان دهنتي وهادو حكوفرتو ملها أرجاس كهاي أو سكولة أو حسلا قرصدو مركا العق أو أنت صدق ما هاي مسلمين حنكو عسرينا إننا عاويان وملكيان saarktan daawdi yaa halkaan dhinacii kale waxa fadhiya Cali ayaydi soo dhashay abihi een aydana saad aragtan maamu waayeel ah een aydaba u baahneed in yaani la caawiyo cunto iyo caana shakhsi kali een ordaayay wax u keenayna iminka saa aragtan sariirtan oo jeefa een aydana nafteda waxay la daalaa dhicisa xanuunka macaanka een marka walaalaha ayaa iyadana codsanaysa een balse hooy waran soo dhawow sadbaa bismillaahir rahmaanir rahiim qoraha ana ku hayna bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waxaan rabaa in wiilki li daawey oo nala daawey islaanka nala waxe aniga na sokaran qaba ma hadli karo anaas li daawey waxaan arxnaayna soo haysta ma ta key torwa dhamaade soo wiilka inta dhalaan hadan tuksanan ab jooga ay ku shaq aan saad aragtaan ba maamuda aydaaba xanuunsan een walaalaha qaaliga een halkaan naga daawanaysaan waa TV ga caalamiga kalsan daawadayaal saa u jeedaan ruqyo waxa dhabteeda saaran canug 3 bilood wax ka yar een hadana waxaan nasiib dar ah aabahood oo asna sariirtaan aad aragtaan jiifo xanuun aad u leel daran een waxaan la geysaday ehladii qaraabada ay sheegayaan dalka Ethiopia gaar ahaan Hawase lacagta een lagu yiri waa lagu abreeshimaaya ama qaliin baa lagu sameynayna ay u dhiginto lacagta $200 een taasi waa mid guud asaga caafimaadkiisa ilaah baa caafimaadka hayo balse sida u jeedaan family-ga ama qoyskan aad ayay u tabaaleysan yihiin ama xaalad bin aadina musa u jeedaan walaalaha waxay ka codsanayaan een saad maqlaysan ba inaad gacan aad u fidisaan een qoyskan ilna xaris leh aad ku soo fiirisaan walaalaha doonaya in Cali ay soo caawiyaan een ciwaanada ama telefoon nambarada ay waxa ugu soo hagaajin karaan een waxaan doonayaa inuu halka uu ka sheego walaalkiisa een maxamed nambarada walaalaha muslimiinta doonaya inay soo caawiyaan adiga halka ugu yirnaysid haa safar waxa kamid ah awrta dawo een 1532 kontaneeshan sodon qaso safar kum tan kala maxa waa hormoodka waxa waa abar lix toban lix sodon lix siddeetan siddeet siddeetan iko tan kala maxa waa abar todoba kontan todoba toban iko sodon siddeet afartan lix intaas waa een walaalaha muslimiinta dhamaantiin een saad maqashaan ama aad aragtaan nambarada shaashadana waan in soo dhigaynaa een ama shaashada saad ka aragtaan ba een ciwaanadaas ayaad ugu soo hagaajin kartaan wixii alle in ka soo qaado aad ku caawinaysaan Cali iyo caruurtiisa qoyskiisa aad dan yar u ah een waan ku mahadsantiin sida wanaagsan barnaamijka u daawateen een Cali oo dhalinyaro ah oo haddana xanuun aad u leel daran saad aragtaan iyo caruurtan oo asaga dhalay oo hooyina aan haysan een barnaamijka waxaad ka daawaneysaan waa TV ga caalamiga kalsan een maanta barnaamijka wuxuu inkaga imaanayay ismaamulka magaalada Mandheera waxaan idin la socodsiinayaa aniga oo ah walaalkiin Ibrahim Cabdullaahi Ibrahim Daacad sida iyo nabadgelyo